ma ku jiraa hal wiil oo maanta adigta yani waa la qaybsan karaa oo qof aynu isguursan karna oo ii qalmaan macnaha, maadaama social media ku jirno waa la qaybsan karaa, hal wiil ma ku jiraa. Maxaa dhahde bis waaye caawa ayaa dhahaa inaan maxaa noqdo social media hadda balajiib adiga buu ku jirtaa ama caan aho ama caan ha ahaan haa iskuma jiraa social media waa lagu maanta qofaa social media ku jirin malahan oo fiirsanin malahan adduunka ma maqloolabo waxay kala yihiin daawade dhageyste isticmaale waxaa kuweydiinayaade qof social media ku jira ade ma jeclaan lahayd inaa ka sugaansatiisa inaa kala soo jeesa mid kale kuweydiinaya ani ahaa su-aasha saxa ka jawaaba maogtahay yani marka qaar nolosha la yaab waayo waxaa laga yaabaa adoo hadda wax ku fikiraayo ama wax niyadda ada ee jeceleed in waxa aa raadinaysay ama qofka aa rabtay inuu kaasoo galo qof social media ku jiro maadaama adi aa jecleedna qof oo social media ku jiro adoo jecel waxaa laga yaabaa haddana qofka aa raadinaysay inuu social media ku jiro soo kala dooro hadday imaado waxaa doorane qofka shaqsiyadiisa ee muhiim ma aha social media inuu ku jiro so waqti xaadirkaa la taagan yahay yes qof social media ku jiro marka su-aash kale laakiin labadeena mid caano midaa caan noqonaya ama asigaa dhaqanaya waanaa dhaqanaya laakiin su-aal shushuya qof walbo gabar walbo qalbigeeda waxaa ku jira sawir sawirkaas wuxuu ku turjumayaa mustaqbalka dambe qofkay jeceshaa dadkan isku dooqa ma ahaan way kala duwan yihiin gabar walbana qof xisiya ku xulataa laakiin waxaa lagu wada sameyn yahay waxay tahay gabar walba inaa jeceshaa qof ixtiraamayo ayadana yani u jilcan jecel inay hesho taasaa lagu wada sameyn yahay wixi kalo soo raaca waa lagu kala duwnaan karaa suushu ahaan ada hadda qalbigaaga qofaa ku jiro micnaha si aad jeceshahay qof noocaas inaa heshid aad jeceshahay adna waxaa dhahda waxaa jeclaa qof bareebada haddii qof social media ku jiro uu noqdo qofka aaragtay dhan walba qofka aaragtay uu noqdo ma waxaa u fiirin lahayd labadiinaba inaa caan tihiin saas darteed ma ugu tegi lahayd mise waxaa dhihi lahayd caanimada waxma soo kordhinaysa qofkaa rabadaa hele igu filan horta anaga dad muslimaane ko anaga dad muslimaane waxaa laga yaabaa wax walba qadar rabbi inuu ku dhacaa hadee dhacdo qadarka ka imaado nafaa laga sabraa oo geeriyeeso hadee dhacdo maanta inay noqoto aniga ahaan shuushu cabdalla ah inaan guurso qof suushu ama aisa caasa ama aisa jeclaata taas ilaaha qadarka rabbina aniga kama soo horgeysanayo calafka iyo qadarka ilaaha taas wada haddii ilaahay bay jirta qof suushu midi taas oo qana ah kama soo horgeysanayo ilaan rabbi raxmaa ugu qadar anaga qofka u baahannahay si walba ee noqoto ma samaysan karne qofkaas ma guursan karo wax walbo ilaaha isku aadiyo anii hooyada iyo aabaha meesan oga inay isticmaalaan ilaaha isku aadiyo ilaaha isku caawiyo inay guursadaan maanta haddee dhacdo anigana inaan guursado qof social media ku jiro ya ilaaha iska waa saxan tahay horta wax walba qadarta rabbi aa ka weyn waa ognahay islaamaa dad intaas isjecel oo yani niyadooda ku jirta inays helaan haddana qof kale qofku oo calfan karaa taasna qadar rabbi waa ma kahori imaan karno mootahay laakiin saa jecelnahay saa jecelnahay laabkaa qadarta rabbi ma kahori imaan karno
marka aad xaalada jawaabta waxaa waaye haddii ay dhacdo taas oo qofka aare waa doon noocaas uu noqdo, waxaanu ku qaadanaya kagama tegay kas waa ii qornaa. Haa, hadduu ii qoran yahay inaan iscaadano, iscaymano oo isjeclaano. Hadday noqoto inaan isguursanino, ilaahay ka barataa. Qanacsanaanta adunkaas okay waa mano. Okay, wax fiican waaye. عروستك إيش إنه أنا خلاص ما هو أقلام بس إلا الله أعلم لا يا عروستك بس عام ما هو أقلام لكن أنا غلام ولا أنت تطلع عصي أوي آه فوزي لا أنا واحد لا أنت الإله كرها أنا دمنا أنت الله أعلم أنا هذا مركز الإله كسي أنا فرح بدنا هلا أو باريال كل إيه أو كجايل وعمل كل حد اوكي نقرد ما انت هدي لك هو ان سؤال ثاني بدي قريب هذا سؤال هدوك بدي ها ها سؤال تبحث ان قدرنا ماشي تعالى تنقل بحيث لما تقفوا مكي عاني سنة جيدة ورطة مكي بريك فتا تبكي انت بدن وهي يكون قلبي سيميين قفنا ولما تقفوا قف إن لا يقعنا قفنا على أقالي ساسا نولش وقروح بدن تهلا لها لكن نولش هل وي أكلي معهن ويجي بدن تهي نولش أرادين لتدابة كي يشد بقف عدي عمل إيه وإسكو هير أتاير تهين إنك نولش المعمولات كرو إنك مانيج كرين كرو ilaahay ku suko ininka wax walba sababtooda le mar tahay se waxaa aaminsan yahay in waa qaadan lahaa okay ayo ayo basta أي بقرات أنا أبي ولا أي معي سلام سلام عفين مسامح عس عفين لو عفين شو ما قبل ما عفين مسامح ما يعني وريد يا مرة بحد يجرتي مركي قبل إيش تأكل سيحنا لو أنا هو ولا راح أسكت قبل اللي يجري عس عفين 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 أنا يوري ده مركي عفين سكوف يعني إذا مش سكوف قبل ما أكلنا لهلا موت هاي marka waxa laga yaabaa labada qofood adoo iska hadlaysid oo waxa uu qof kan kale inuu si uu u qaato Soomaali ay isku afino insha Allah dib dambe kulmi doona waan ku jecelahay nabi ma tahay